بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ دوّد يا الملك استوت شوكتان دمانتين با وحنو ذن لنا هاي سنة وعن وانا اكسن سنة كان سنة كيسا باش باش يبر واقعي لهاي نو قارسيو وامد كميدا لعذوين كي وقو سامين تبادنا بلشادة صومالي دا لحلي دا اسو قبق قبيه تركوب كي لعذوين كي ادوين كي صومالي دا صوماري سنة كي هوري لبضا كوني ساقالية طبانكا ورعضو سنة كارنا ماضي بوق يمورن كالح أبورتي بلشادة صومالي دا حسايا شا حقيقة دو سيدا ايتهي سي كدوان لوغا فايديستي او لبونبونيي فنانك محمد سعيد بيكي او بوقشاكو جوغا دالك انجريسكا ايا هادال اوكاتشي ديي bandig faneed oo taageerayaashiisa la wadaagay ayaa muqaalo lagu baahiyay baraha bulshada laga arkay weero ay si weyn ugu xumaadeen bulshada Soomaaliyeed marka lagu daro shacabka Soomaaliland karaamada idinkaale waxaan caawada taasiin gudraya Muqdisho waxa doonaya hal minid ina aqsta fatahada roobta dabkiidinta مقدشي لهاي النبضة كنديكو وحاك عصر لها إني سمال لها سيد دايان يبنى النبض بيها ليا وإيو هاتي او أقلاغان اعتراف قودة قرح إيو لبقى تدنو ويكب حيسا ووالا له بريدو كنتدويرو بروع كنها كنها ما يبقى وعن عوض عدة تعسي ودريا مقدشو وحد دوني هل من يدنا عمستا فاتحاد الأمور تاد بكيد التين ساي إكرام السين الله يدي إكرام ليو أمد أنت كلمة نبات بردور الشينية مدحويني هيك قالي قانا والسلام يا موسى بيثلي عبدي إنك ما هي بيست وعن كي جوا مر قرا مرنا ما اسمه بدلو. إنتي دبعت هيسن إلى هاي كسارو. مقدشي إلى هاي النبض هكذيكو. وحق عصر لها إن سمال لا سي ديان يبنى النبض بهلي. وأيو حتى يجوا أقلاعان اعتراف قودة. أنا حيو دبعت هدلو ويكب حيسا ولا له. مقدشة هذه اللي يقوم مغلي وحلولها سمالة سيداية حتى الله يسحقين واتتشرة مدحويني ينفر وفضل صامري الله يسمقري أنا أقول عندنا كما هي بيس سمالة لأنا ولاته صامري ده كلاو دينا وسلامي انت هذه اللي يجرى سمالة لأنا ولاته أبدو ما ستاي شنقالي وديشي قالي ما شاء الله Soomaali doon aan buuxin laa inna ma nicib laakiin ma taayiga halay ku taageero Adomas sidoo kale wareysi kooban oo televisionka Universal uu la yeeshay fanaan Maxamed Saciid BK ayaa waxa uu dhacay sida tan kulanti wanaagsan oo aan meel kasto anaga daawanaysaan kuna soo dhawaada wareysigan aadka u kooban oo aan ku wareysanayno fanaanka caanka ee Maxamed BK oo garabkayga fadhiya aan wareysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameen hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale oo fasireen qaarna ayaa uga carodeen taasoo sababtay habaar iyo eedeyn iyo colaad ee dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la isku horkeeno waxaan weydiinayna Maxamed marka hore maxaa ku kalifay waxa inuu yiraahdo fanka iyo siyaasadda in la isdhexgeliyo ma khasaba iyo waxa u qorsheysan mustaqbalka dhow iyo kan fog baad jiraayada Maxamed soo dhow TV Universal marka hore abdi xafidaad badan mahadsan tahay allah ku casimo ummada soomaaliyeed meel kasta joogaan ina daawanayna aad baan u salaamayaa waxaan cod dheer tacsi ugu diraya inna lahu inna ilayhi raji'un dadkii naftooda ku waayay qarax ilaahay libtahay naga kor qaado tacsida horta waan diraya mar labaadka si xun wax u sheeg sixir uu ka daray
dabuna faqshiday muumin ba ku gubta anigu hadal wanaagsan oo tacsiyeeban diray dabadeedna dadba ka faa'iideysto xagga kale ka rugi waxaan taageerayaasheeda iyo ummadeeda Soomaaliyeed meel kasta joogan ummadeeda Soomaaliyeed meel kasta joogan waan idin jeclahay idinkana waan ugu haynaa jeceshiin waa ka raali gelinayaa sidii intii khaladka u fahantay waan ka raali gelinayaa Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba maxamed tacsi baad dartay dabcan waad ka daqnatay iminkana waa adiga sheegay hamin horena waad sheegtay xalana waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay dhibaatadu soo gaartay inaad ka tacsiinaysaa adna ka xuntahay waa garanay fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadimiyaa doonaysaa mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin bulshadu isaga hor imaanin cabdixaafid aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa fanka iyo siyaasaddu biki ahaan waa iskee kay murgeen laakiin waan kala saaraya anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay muraayada giriina sitay waan iska saarayaa fanaan Soomaaliyeed baan ahay meel walbana waan tegayaa socdaalkayga Yurub markaan dhameeyo UK aan dhameeyo ilaa Muqdisho waan tegayaa labadayda shaway ugu horeeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho qoysaskoodii inna lillaahi wa inna ilaahi raji'un ilaahi ha u naxariisto anigu Soomaali waan jeclahay ma nacbi sixun wuxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay intaa u dadaalaysaa daryeelkiisii iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa da'dii u dhaafin lahayd hawliyagu daashay ficil intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibid laabyada marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo youtuber sidaa wax xaganayad helaysaa beel si journal wax si khaldan loo gelinayaad arkisaa laakiin qof la hadalaya waa qofkii jiray in badan baan habaar iyo wax arkay social media ma isticmaalo laakiin uurka iga duceeya oo habaarkii ducada igu bedela inta la sii noolaanayaaba waa mudde anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay meel kasta Soomaaliyeen laba balan waxaan ku qaaday inaan labadeeda adinku tagay oga caroodeen hadalkaagii siyaabo kala duwan baa loo fasiray bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan ba dhibaato ay dhex taala fursad waxaan ku siinayaa sharciga dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay ninka Soomaaliyeed u tahay inaad ka raali gelisid wixii dhacay soo dhow Cabdixaafid aad baad u mahadsan tahay waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal Adnan oo kabarday naga duubay nin qaali ah Bada Saab iyo Cabdiwaasac oo niman qaali ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay ragii lahaa oo nala fadhiya dadka Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa deynu weyn cunamadu ka dhacda khaladkuna waa la ismoodsiin karaa igu tuurade markii hore cunamada waa igu tuurteene igu tuura anigu siyaasad dambena kuma jiro ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado waana idinka raali gelinayaa I love Muqdisho xaalna waa siinaya intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa haddii ilaahay ilaahdo maxamed waa maqlaysaan raalli kama ihi buu yiri wixii dhacay waa ka xumahay ilaahay baan khaldabinin shicibka Soomaaliyeed ee walaalaha isdugsanaya colaad iyo dhibaato yaan la dhex dhigin yaana laga faa'iideysan xumaan loo fasirin qof aan khaldaminin adduunka ma jiro walaalka hadduu raalli ku yiraahdo madaxa la saartaa aad baa u mahadsantihiin maxamed aad baad noo mahadsantahay ruux ku dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkayga Soomaalila Soomaalilano ruux ku dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya ugu dambeyntii haddaanu nahay bahda dhammays media group annagu halkan idinkuma soo gudbinayno inaanu garsoor ka noqono arintaas balse waxaan u dhaafinaa bulshada